iyadoo maalintii shalay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga dhagax dhigay warshada sinfeynta beeyada iyo xabkaha faleenka ayaa dadweynaha ku nool magaalada Ceyrigaabe xarunta gobolka Sanaag waxay si weyn uga carodeen warshadaasi laga dhagax dhigay halkaas iyagoo sheegay inay ku haboonayd in warshadaasi laga dhiso magaalada Ceyrigaabo maadaama gobolka Sanaag ku caan yahay khayraadka dhanka beeyada iyo xabkaha faleenka waxayna xukuumadda Soomaaliland ku dhaliileen isu dheelitir la'aanta dhaqaalaha gobolada dalka Soomaaliland iyagoo si adag uga hadlaya arrimahaasina waxa hadalladoodii kamid ahaa een waxaanu nahay waxaan kamid ahay ragga leh fuleenka xabkaha iyo fuleenka fuleenku wuxuu ka kooban yahay maydi mahor malmal een waxaanu dooneynaa een warshada Burco laga dhisay waxaanu leenahay waa khald sababtoo ay tahay de Burco fuleenka Ceyrgaabo inay metesho de xaq u male waayo waxa weeye een meel walba wax weeye xuquuq baa la kala leeyahay xuquuqda waxa leh gobolkana xaq u leh in warshada laga dhigo anagu Burco waxaanu u niqnay deesalad adhi kuma noogeyn meel beeyo iyo ehel ay u leedahay toona beeyada waxa leh gobolka Sanaag hadii wax laga dhisayo beeyada oo meel loo dhisayo gobolka Sanaag dee laga dhiso laakiin anagu Burco seelad adhi baanu ogeyn ee khayraadkuna beeyada iyo maydiga midalba waxa leh gobolka Sanaag warshada laga dhagax dhigay Burco waxaanu leenahay Burco sayladdii adhiga ay leedahay sayladdii adhiga bay leedahay dhaqa gobolada dhaqaalaha haloo qaybiyo sida ay u soo gelayaan berberi dakad bay leedahay waxaan leenahay haddii aan ahay Axmed Hani Maxamuud Saalax oo aan ahay ragga beeyooyin kale oo moxorka iyo maydigaba leh waxaanu leenahay gada Ceyrigaabo ku soo tuuntuunsa mudane madaxweyne warshada laga dhagax dhigay ee beeyada faleenka gobolka Togdheer ma istaahisho Sanaag baa istaahisha waayo Sanaag karin ilaa laadde waa beeyo marka waxaan leenahay xukuumadda muush istaahil Burco warshada waxaa xaq u lahaa in laga dhigo gobolka Sanaag marka Burco beeyona ma leh wax kalena ma laha waxaan ka codsanayaa mas'uuliyiinta sharafta leh sida maareeyaha wakaaladda fareenka iyo xabkaha Cabdullaahi Caray in uu gobolka Sanaag uu ka furo xarunta ugu weyn ee warshadda faleenka iyo xabkaha sababtoo ah gobolkan oo gobolka Ilaahay ku manaastay xabkaha iyo faleenka waxaan ka hadlayaa warshadda laga dhisayo maxay ahayd Burco ee beeyada loo dhisayo waxaan u sheegayaa in dowladda Soomaaliland iyo shicibka reer Soomaaliland inay beeyada ogeyna caado u lahaan jirtay gobolka Sanaag tay ka soo baxdana ay gobolka Sanaag tahay marka warshada laga dhisayo Burco waxa la doonayaa inta baabuur lagu raro in warshada halkaan la geeyo maxaa loogu diiday maxay ahaydeen Ceyrgaabo warshada laga dhiso mid kale cadaadiska Ceyrgaabo lagu hayo dawladdu ku hayso maxay tahay maxay reer Sanaag ka galabsatay baa la leeyahay dawladda xukuumadda waxaan ku cambaareynaa warshadan beeyada ay ka dhisayso Burco Burco khayraadku ma ogeyna khayraadka waxaan ku ogeyn gobolka Sanaag khayraadka Burco uu guuray gobolka Sanaag ka guuray xukuumad bal hanoo kala cadayso Burco masiiladii xoolahaaba mise waa khayraadkii beeyada beeyada weligeed baa waxa weeye gobolka Sanaag iyadana la haajirtay xukuumadda kun waxa hore baan u dulqaadan intan waxaan u dulqaadanayna maaha waa bayaan cad oo xukuumadda gobolka Sanaag aftuubay Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada Ceyrgaabo.